subax wanaagsan dhegaystayaal, mar kale meel kastoo aad nagala socotaan wadaacadda v o a oo toos idinkaga imaaneysa magaalada washington. horraanta sannadka soo socda ee 2014 ayaa waxaa lagu wadaa in maamul goboleedka puntland ay ka qabsoonto doorashada madaxtinimo ee puntland. goor horba meelo badan oo dunida ah waxaa dhaqdhaqaaq iyo olole ka bilaabay in ka badan 10 murashax oo u taagan jagada madaxweynenimada puntland. magaalada dubai ee dalka imaaraadka carabta oo ah xarunta uu ku xiran yahay ganacsiga soomaalida ayaa ka mid a meelaha dhowaan laga dareemay ololahan. wariyaheenna faadumo yaasiin jaamac ayaa warbixinta naga soo dirtay magaalada dubai. waddanka imaaraadka carabta waxaa ku nool soomaali aad u tiro badan oo isugu jirta ganacsato iyo siyaasiyiin, waana goob muhiim u ah dhaqaalaha iyo siyaasadda soomaalida. ololaha doorashooyinka musharixiinta u tartamaya jagada madaxtinimada maamulka puntland ayaa inta badan waxa ay barnaamijkooda doorasho ka bilaabaan magaalada ganacsiga caanka ku ah ee dubay, soomaaliduna ay xiriir ganacsi oo dheer iyo deganaansho ay ku leeyihiin. waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay barnaamijkooda doorasho ku soo bandhigay musharixiin dhowr ah oo uu ugu dambeeyey shire xaaji faarax yuusuf oo muddo 20 sano ka badan dalka imaaraadka carabta kala shaqaynayay arrimaha federaal fidinta. war saxaafadeed uu qabtay waxa uu magaalada dubay ku sheegay inuu yahay musharixii ugu horreeyey ee qurbajoogta dalka imaaraadka carabta ka tirsan isuna soo taaga xilka jagada madaxtinimada maamulka puntland. waxaan u malaynayaa musharax imaaraadka oo weliba door weyn ku leh badbaadadii dalka soomaaliya baan u malaynayaa wax weyna ka soo qaatay inaynu istaahilo inaynu yeelano musharax madaxweyne. waxaan leeyahay wax badan baan ka ogahay. ma dhihi karo 15-kii sano lasoo dhaafay puntland wax lagama qaban, ma dhihi karo sababtood institutions badan baa la dhisay, waxyaalo badan baa la qabtay, laakiin puntland meeshii la rabay in la gaarsiiyo lama gaarsiin. faysal axmed yuusuf oo ka mid ah qurbajoogta dalka imaaraadka carabta ayaa sheegay in musharixiinta puntland oo keliya aysan ka bilaabin ololaha doorashooyinka, balse soomaaliya oo dhan ay dalka imaaraadku u tahay goob muhiim u ah dhaqaalahoodana laga maamulo. ma odhan karo dubay xaqiiqdii waa qurbe, waxaweyaan dubay waa, waxaan odhan karnaa waa caasimadii soomaaliya ee ganacsiga bay muddo badan ahayd. faysal xawar ayaa sheegay in qurbajoogta dubay ay dhiirigelin u sameeyaan muwaadan kasta oo u hanqaltaaga in waddankiisa uu wax u qabto. waxaan ku taageernaa ama aan ku soo dhoweynaa maadaama ay yihiin muwaadiniin u soo hiloobay inay dalkooda wax ka qabtaan ama ay ka qayb galaan hoggaanka dalkooda. inta yar aanu qaban karno kuma nihin xildhibaano, codkana badana maba bixino, laakiin waxaanu ku taageernaa barnaamijka isaga ah oo aanu ku dhiirigelinaa ninka usoo hiloobay waxna ku kordhin kara waddanka hadduu soo sharaxo. waxaanu idhahnaa sii soco, yani guulayso horuu sii soco. faysal, hadda dabcan maalinba meel bay joogtaa maantay, waxaa loo taagan yahay doorashadii madaxtinimada puntland cidda ku fariisan lahayd. imise musharax baa ina yimi sanadka? wallaahi lamaba tirin karo, way badan yihiin inta xafladaha samaysata soo marta way tiro badan yihiin. laakiin maanta tan hadda aan joogna ka hadalo, maanta ganacsada weyn oo waddankan caan ku ah, dhallinyarana kuna koray, wax badanna kasoo shaqeeyey dowladda federaalka imaaraadka, lasoo shaqeeyey howlo badanna lasoo qabtay, 25 sanona la shaqaynayay federaal fidinta imaaraadka, kabacdina ganacsada noqday oo weyn oo reer dubay. waa musharax inoogu horreeyay, wuu nooga gedisanyay musharaxiinta horta, shire xaaji faarax yuusuf. waa nin musharaxa ganacsada ah, waddankan aada looga yaqaano xaqiiqdii howlahan soomaaliya weliba puntland aan ka marnayn. marka way badnaayeen, laakiin isagaan noogu dambeeyey. xaali faarax shaaciye oo ka mid ah haweenka ku dhaqan dalka imaaraadka carabta, gaar ahaan magaalada dubay, ayaa v o a da uga warantay kaalinta haweenka puntland ay ka qaataan ololaha doorashooyinka. olada ugu horeysa ee ay saameyn ku yeelatay dhibaatada ka jirta puntland waa dumarka, waayo hooyada caruurteedii bay dhibka haysataa, ninkeedii bay dhibka haysataa, dhibaatada ku dhacaysa dhibaysaa wiilkeedii, aabeed. marka annagu dumarka haddaanu nahay, waxaanu jecel lahay inuu waddankii nabad ka dhalato. madaxweyne sidee aad aragtaa? annagu waxaan runaa madaxweyne xuquuqda dadka simaya, dumarka, caruurta, ragga, waayeelka, qabiilada ku nool puntland ku nool, qabiil kasta xuquuqda uu leeyahay siinaa, aan qabiil gaarana wax siinayn dad gaar
gaarana wax siinay bulshada reer Puntland ee ku nool wadanka Imaaraadka Carabta waxa ay si weyn u hadal hayaan ololaha doorashooyinka Puntland ee dhici doona horaanta sanadka 2014 waxana ay si weyn u hadal hayaan hoggaamiyaha ku guuleysan doona kursiga madaxtinimada Puntland ee ay u tartamayaan in ka badan 10 musharax oo uu ka mid yahay madaxweynaha iminka xilka haya Cabdiraxmaan Maxamed Faroole Fadima Yasin Jaamac VOA Dubai.